isku qaldin dadka masaakiinta oo gobolada baadiyada joogan in 25 dollar halkii qof loo tiro ila calanka Itoobiya qabsade banaan baxa waa ayaan dar dadku way baahin calanka way qabsanaayaan xajo ma doonayna in Itoobiya baxdo Itoobiya dalka waxay ku timid mandate wuxuu ahay amsonta mandate koodana waa dhamaaday amis anaga waxaan dal Soomaaliya oo dowlad loo sharci aynu ku yimid ay ku timid amis sharcigii ku timid aa dhamaaday go'aan waxa ku gaaray markii dadkii hore ku ay ku gaareen gruubka hore ku gaareen dal Itoobiya waa dal diriskeyn ah masarna waa dal diriskeyn ah dalkii aan unka u baahano oo aan kaysa karnaa madaxweynaha jooga dalka aan madaxweynaha jooga dalka madaxweynaha leh ma aha madaxweynaha lahan yaan la dhihin Itoobiya no joogaysa xamar iyadaana keentay madaxtooyada calanka suurti kan xamar madaxtooyada suurti dhahayo anaga wiligeyna dalkan hal baasboor hadda yeeshtay wiligey baasboor kale ma lehen mana bixin saana u joogni Itoobiyana ma keenay ciidamada dalka Soomaaliyana keenay calankan ciidankaana ka asuurkii horna ayaga suuran kan ciidada suuran Itoobiya waxay ku timid sharci sharcigaadana waa dhamaad oo amsi way bixaysay yaan la isku qaldin dadka masaakiinta oo gobolada baadiyada joogan in 25 dollar halkii qof loo tiro ila calanka Itoobiya qabsade banaan baxa waa ayaan dar dadku way baahin calanka way qabsanaayaan xad joojiyaan dad kala qaldaayo xad joojiyaan dalkan wuxuu leeyahay dal madaxweyne leh waaye dal sharci leh anigana waxaan sharci dejiyay waxaan sharci ahayna meeshaan lama keeni karo Itoobiya mandate-keeda dhamaaday way qulqulaysa Itoobiya ku noqoto aniga badka ma hadloon wax kaloon ka hadlayna maale badda teedana dawladda u taala xii sharci ah laakiin waxaan diidanahay masaakiinta la soo barakicin la leeyahay banaan baxooda lacagtaan qaata hala joojiyo dadka dhahay aniga waxaan ku jeedaa koonfur galbeedka koonfur galbeed dad walaalaheena waaye waa isku dhig isku dhaqanaanay Soomaali Soomaali waaye ma kala leenihi gobolada Soomaali waxay qabtay koonfur galbeed qabtay haday qeyli aan garnimada ay ku tahay ayaga Itoobiya xigaan ciidan Soomaaliya loo geeyna oo dalkaas iyo dadkaas difaacay madaxweynaha laga rabaa in is geeyo ciidanka difaaca ilaa iyo amsi Itoobiya baxdo meesha Itoobiya hadii difaacayso waxaa ogaanaysa in ciidan aan leenahay ciidankayna la geeynaayo noo Itoobiya way dhamaatay waqtigeeda wayna baxaysay dalkan dad oo leh macsalaamo. Soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus.